kulankani oo ahaa mid wadatashiya u dhexeeyay xukuumadda iyo qurbo joogta deegaanka Soomaalida oo soo diyaariyay xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay madasha kulamada ee qaryaan doodaan, waxaana kulankani kasoo qayb galay duliyinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka una horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Axmed Nuur. Ugu horeyn kulankani waxaa furay wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Axmed Nuur, waxa uuna sheegay in qurbo joogta ay muhiim tahay inay kaalin weyn ka qaataan horumarka iyo dhisidda deegaanka Soomaalida. Qurbajoogu waa xubin muwaadin ah oo u dhashay dalka, isla markaana qaabo kala duwan ku tahay dalalka kale ee shisheeye. Waxay inoo leeyihiin marka muhiimad run ahaantii aad u ballaaran. Waxay ka qayb qaataan horumarka bulshada oon ognahay. Qurbajoog deegaankeena u dhalatay in adeegyada bulshada ay qayb badan ka qaateen, iyagoo oo taakuleeyay hospitaalada, iskuullada waxbarasho, ceelal ay qodeen ay jiraan, waxa ay sameeyaan maalgashi kaasoo u abuura dadka bulshada ama localka jooga shaqooyin fara badan. Bulshada qurbajoogta ee Soomaaliyeed waxay gashi iyo u tahay hanti shacabka deegaanka jooga. Sidaas darteed baan sanad walba inaan qabsanno kulan wadatashi ah oo aan isku wanaagsanayno, islamarkaana xafiiska xukuumadda uga matala adeegyada uu siiya iyo dhibaatooyinka ka jira iyo qaabka loo casriyeyn karo looga wada hadlo. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ee wadashani ka hadlay ayaa sheegay in qurbajoogta deegaanka Soomaalida ay u furan tahay inay maalgashadaan deegaankooda, sidoo kalena ay xukuumadda garab ka siinayso yaabaha u fududeynaya adeegooda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa qurbajoogta uga baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha xooggan ee ka jira deegaanka Soomaalida. Qurbajoogta faraha badan sida wanaagsan uga qayb qaadatay horumarkii iyo deganaanshaha deegaanka. Kuwa kalena waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankooda yimaadaan. Waxaa ugu muhiimsan waa xog saxa in la helo. Inta badan dadkeena dibadaha jooga, dadka dibadaha jooga baa xogaha u dira. Marka kala qaybsanaanta afkaaraha ay dibadda ka muuqataana waa mid unba ka tegeysan deegaanka. Waxqurbajoogta iyo abuuranayaan maa. Laakiin maanta maadaama fagaarihii siyaasadeed jijigan yahay, asxaab siyaasadeed ka furan tahay, waxaan ugu baaqaynaa si hora wixii shirar ay qabsanayaan iyo wixii aragtiy ay qabaanba inay deegaankooda la yimaadaan. Waxay xukuumadda diyaar u tahay inay maalgashiga dhankiisa ka taageerto xukuumaddu waxay diyaarisay qorshe ay kula jirto abaaraha ugu horeyso in geedaalin balaaran la sameeyo cal khataraha iyo cuntada. Markaa cidda ofisisiga iyo shale waa kala xadeeni. Laakiin qurbajoog ahaan idinkuna kol in abaartan ay tahay abaar halis soo wada inaad la socodsisaan dadka diyoodaha ciddii cid lacag soo jiri jirtay inay taa ku xisaabtato ku soo gurtiso ciddii soorganis garaynaysa sida abaaranta xilliga abaarta oo kale sida la yeelo inta laysu tago in dirmaankii iyo deegaanada soo jiitaa laftigeeda la taakuleeyo. Kulan weynahan oo sanadla ah waxaa lagaga wada tashadaa qaabkii kaaninta qurba joogta ay u muuqan lahayd, iyadoo ay dowladdu u fududeynayso adeegyada u baahan yihiin. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.